6 sano ayaan jiray oo wax dhabar ka qabta ma arag dhakhtarka horteed. Imika Ilaahay subxaanahu wa ta'aala si fiican bay maraysaa marxaladaydu, waa fiican tahay, Ilaahay waa wanaajiyay. Hooyo run jaamac warsame 13 sano ka hor buu baabuur dhabarka ka jibiyey. Sida runta ah markaa yacni wax badan baanu dee isnii wax qabta ayaa ninka Hargeysa Neurology Hospital warbixintiisa aanu helay. Dhabarka la iga qalay gaari bay ila gudoomay 13 sanadood maan kicin. Maantana waxaan joogaa miyi 4 iyo 10 bool baa dhabarka igaga jira. Wax dhibaata ma dareemo. Indhaha waxba kamaan arkayn, dhakhaatiir badan baa soo maray. Alxamdulilaa maanta Hargeysa Neurology bay saartay. Dhabarka la iga jeexay ilaayaalka kaadaysta tuun baa la igeliyey. Alxamdulilaa rabbilcaalamiin maanta wax waan arkayaa maasha allah.